سلام الله عليكم في النمون أكسان غيارتنا ملك استوى جوكتان كسو دوادا مغال كان وحنو كوي جدو ناور كيو قدن بي دوني دو كبادا عاكتا حبين تلابادا ينغوني ساسوغي كليبسي مادي وليبا مربادنو عالم كان ايان ديرد دا كسارنا بين كستادي وربرالي كان نغضو فلانا دياد نغو عصبتا سبسكرايب نوصر سي شارك ريس حبدين اللو داك برامج كو حريس بونصر غري شبكة هاكو عضا دوت كوم يوليبا سوم اي بي تي في بوكسيو ملك استوى جوكتيد والغو كينيا warkii ugu dambeeyay ayaan aadi doonaa ninkii ahaa Pep Guardiola waxa leeyahay Pep Guardiola sidee buu wax u wadaa ninki Riyad Mahrez ahaa waxaad aragteen sanadkan horta isagu wiilka Janis badan isaguna la siin laakiin waxa leeyahay wuxuu la sugaya koobkii UEFA Champions League sanadkan adagu wuxuu diirada saari doonaa Champions League geesta kale wuxuu doonayaa ninki Jagrid ja isaguna guuleysto inkastoo marka Janis la siinayo waxa leeyahay waanu arki doonaa Champions League naadi kubada cagta City xoogabay isugu geyn doonta sidii ay ugu guuleysan lahayd City misleeda marka Champions League ay qaadan doonta commentiga oo sanagu la wadaag marka leego naadi kubada cagta ay Real Madrid qadkooda dhaxe 10 sano soo aadan looma walo leeybaalay 10 sano soo aadan Madrid waxa jooganin aqli badan oo la yiraahdo Perez waa nin garanaya waqtiga talaabta uu isagu qaaday warfiri Casemiro sodon jir buu isagu gaaray waxa laga yaabaa sanadka dambe isagu inuu baxo ama sanadka ku xiga ama sanadkan baa la kala tuuray bedelkiisa waa yaa la keenay Tchouameni nin aan waqti badan u baahnayn Camavinga waa haysata waxaad ogtiin Valverde iyo waliba rag kale inay ku joogaan isla markaana cajiib ay yihiin kamaba hadal anigu ninkii Cruz ay ninkii kale Modric kuwaas oo iyagu mid mid loo sii deynayo sanadka soo aadan mid baa la tuuri doonaa kan ku xigana mid kale baa la tuuri doonaa marka nadii kubadda cagta Real Madrid 10 sano soo aadan qadkada dhexe looma walaalay maxay yeelay Tchouameni iyo Camavinga bay haystaan ba Vinicius no weerarka marka Perez mashruuciisa daayiradu isagu dhisay kuwan baa ka guuleystay waa sax qaar baa markaas fashilmay Ibrahim Diaz iyo kuwa kale laakiin shax adag bay helayaan saddexda xidiga ugu hadalaynta badan xiliyareedkan waxay noqdeen saddex xidigo daayir saddexdaas xidig waxay bedeli doonaan baa la yiri saddex xidig oo si weyn loo hadalayay tusaale Madrid oo kale markaa daragti waxaa soo maray Casemiro Cruz iyo Modric Barcelona oo kale waxaa soo maray Busquets Iniesta iyo Xavi Hernandez dabcan koox kastaba waxay leedahay xidigo hormuud u ah isla markaana hoggaamiya iyo shumac ka ifaya Yurub kuwan hadda waxaa leeyahay waa saddexda shumaca waa Yurub isla markaana ka ifaysa oo aan la loodin karin sida kelmaddu macna u leedahay waa wiilka Jude Bellingham wiilka kale Bedri iyo waliba Jamal Musaila Jamal Musaila canugan isagu waxa la islahaa waqti dheer bay qaadanaysaa laakiin uu ka faa'iideystay waa diid Ingiriiska inuu ku soo laabto wuxuu doonaa isagu inuu sii joogo kubadiisa way asalkiis Ingiriis buu isagu laakiin jinsiyadda Jarmalka baa la siiyay halkaas buu isagu markaasi doonaya inuu sii joogo in asalka dadkii uu ka soo jeedo yimaado uu la ciyaaro waa iska daayay geesta kale waxa leeyahay markaad haystid maamul guuleystay iyo madaxweyne dahabi ah mar walba meel dheer baad ku dhameysanaysaa markaad fiirisid naadiga kubadda cagta Barcelona waxa la tilmaamayaa naadi cajiib inay tahay 98 milyan ayaa laga hadlayaa iyagu in ay suuqa markaasi ka heleen iyo faa'iidooyinka marka lacagaha faa'iidada ay ka heleen ma ka hadlina profit code ama lacagaha faa'iidada ay heleen 98 milyan bay noqotay xilareedkii 2022 macnaha waxa laga hadlayaa fiir intaasoo xidig baa la keenay haddana iyaga wax sii faa'iiday baa lagu yiri 2,700 milyan ayayna faa'iidi doonaan xilareedka hadda soconaya wax ka dhaadiga 2,700 milyan yuuro ayay faa'iidi doonaan baa leeyahay iyadoo aad ogtihiin markaas inay waxa sameeyeen inay waxa yacni iibiyeen in xidigahaas iyagu ay keeneen mushaaraadka ay bixinayaan haddana waxay faa'iidi doonaan baa leeyahay Barca marka waxay heshay baa leeyahay madaxweyne waaliya isla markaana cajiiba sida kelmaddu macna u leedahay haddaba nadii kubadda cagta Arsenal waxa uu isoo ka sameeyay Mikel Arteta waa wax waaliya sida kelmaddu macna u leedahay fiiri ninkan 4 lacib buu isagu ka diray suuqii ugu dambeeyay taasoo ay adag tahay macallin isaguna sameeyo 4 lacib baan ka hadleynaa maaha 2 maaha fiiri waxaan ka hadleynaa laacibinta xidiga Alexander Lacazette waa la diray ama waa ka tagay kooxdo Guendouzi suuqii ugu dambeeyay buu ka dhamaaday Bernard Leno Lucas Torreira, Hector Bellerin, Nuno Tavares, Florian Bologan, Niki Aha Pablo Mari, Nicolas Pepe. Waa tirsan kartaa Milan Nelis, ku darso koo Wilkie Konstantinos, ku darso ragga kale ee baxay, waxaa ka mid ah Jordi Ostaio Tutu, Niki Daniel Aha, Jonathan, Joey Lopez, ku darso Jordan, waxaa ka mid ah Gaspar, Niki Aha Remy,
وحكمده ويلكي زاك اها ديو عماري ويلكي جلسي عادي جيمس با كمده ويلكي هاري كلارك با كمده عمر رقيق با كمده وحكمده مركزي ويلكي مولر اها رك فر بدن ودا يرا وعجيب الى افرتن حديغاري يلا تلماميا ان صفكاسي سغو ايغو كتغن marka la eego FIFA 23 dadka hadda ku soo shubta dadka cajaladooda soo qaatan way soo qaateen laakiin marka dadka online kala degana way baqad degeenba laakiin sheekada ajeebkan ku sheegay waxa way 93 baa laga hadlayaa orodkoodu marka ma faatiistay dadka ugu badan ee ugu orodka badan waxa loo doortay ninki aha Mbappe 97 ninki markaas aha Traore 96 95 waa Vinicius 95 Daniel James anu ga ord kubad cagtu wuxuu ka bartay ninkii aha Daniel James ord meel kasto garoonka waa taagan derbi waa ka booday waa anug markaas waagi ma United loo adeegsan jiray abeen ba Van Dijk ay u dhiibeen habaariin markaas aad dhulka lagu dhuftay ninkii laba cad mu noqday baa lagu kala ordo Bareli baa la soo ordo marka waa ka dunidu kubad cagtu waa ajeeb baa lir laakiin xidiga Gendouzi ayaa todobaadkan ka yaabsaday dhamaan ba markaas kubad cagta sababtoo ah Gendouzi isagu wuxuu ahaa laacib la garanayo laacib markaasii aad loo yaqiinay adiga kubada cagta Arsenal joogi jiray todobaadkan gool buu reenay isagoo la ciyaaraya Marseille matalay gool iska dhaliyo Marseille ka dhaliyo haddana isaga dhaliyay 22 daqiiqo macnaheedu 25 daqiiqo isagu iska dhaliyay 22 daqiiqo isaga u dhaliyay kooxda macnaheedu Rexas wii jireen Materazzi kale markaad fiirisid wuxuu ahaa waa ka dhalinaya kooxda amar iyo uu keenaya isaga ayaa markaasii soo gudaya koobka dunida eeg marka ay qaadayeen 2006 dabcan isaga ayaa marka in badan baad aragteen sidoo kale Ramos kan wuxuu ahaa mid isaga kuxu iska dhalnay ama qalad uu keenay bilowgiisii baan ka hadlayaa marka dambe laacib tagay buu isagu noqday laakiin bilowgiisii qalad buu galaya durba wax darkeysa madax buu isagu dhalnay hadana hadaba hadda muqaalkiini hore waxaan ku sheegnay nadii kubadda cagta ee marka PSG qiyaanay inay ka socoto in Mbappe isagu ku wado saddexda isjecel hadda idin sheegaya marka Barcelona saddexdeeda weerarka hadda idin keenaya weerarka fursadaha ay qaybsadeen baan eegi doonaa war fiiri waxaan ku sheegayaa Luis Alberto Suarez baa weerarka markaas mid kamid ah ama markaas xiliyareed waa 2014-15 iyo 15 baan ku soo qaadan doonaa Suarez 4 gool buu ka caawiyay Messi afa intu dhalay kama hadlayo 4-2 gool buu dhaliyay Suarez laakiin 4 gool buu ka caawiyay Messi Messina 5 buu ka caawiyay Messi hadii la yiraahdo 13 caawin buu Neymar siiyay aha sidoo kale ninki markaas ahaa Neymar laakiin yuusan ka caawinayn ninki ahaa wiilki markaas ahaa Suarez 18 caawin buu siiyay Neymar Neymar waxba kama caawin ninki ahaa markaas Suarez laakiin Neymar wuxuu ka caawiyay 9 caawin Messi isaguna Messi 13 caawin buu ku sameeyay ninki ahaa Neymar marka ugu waa iska caawin jirin laakiin Mbappe labadan sanadkan waxba kama caawinba aad buu uga caraysiinay markaasi nadii kubadda cagta Real Madrid warar baa jiray oo ku aadan in ninka marka Kylian Mbappe marka la isku dayi doonto laakiin xiisihiisii dhamaaba waa tuurtay baa leeyahay sida kalmaddu macna u leedahay aad bay u caraysantahay naadigu ma doonayso wiilkan waxay rabtaa in ay iska hilmaanto feelkiisa isla markaana ay soo xirto in markaas isagu Perez uu keen Haaland ayaa uga dhow baa leeyahay inuu isku dayo ninkii Kylian Mbappe ahaa Kylian Mbappe laacibku waxa waa wax badan ba ka qarimay Mondialka dunida ayaa marka la tilmaamayo safka kooxda kubadda cagta ama xulka qaranka wadanka Faransiiska isagu ku matali doono laakiin buuq fara badan ka tahay Mondial kadib Madrid xidiga dhowr bay keenin doonta laakiin uu noqon doona ba leey wayo adab Niki Hazard ah waa fashilmood ugtiin soo ma boos buu cusub la doonay in laga ciyaarsiyo kibabka booska waxa uu ka soo xan way marka isku dayo badan ba jiri doono suuqa soo aadan nadii kubadda cagta Real Madrid marka niyadda xitaa ma gashanayso baa leeri wiilki Kylian Mbappe maxay yeelay wiilku waa fashil maya waa balanti hore iyo qiyaanadii Perez ma mooga baa leeri la hadda laakiin marka heshiis buu la gali doonaa mar idaga la hadago loo mar idaga seena isdagay Soomaaliin waa maamadii Soomaaliyeed hadaba nadii kubadda cagta Liverpool waxa la tilmaamaya in hardan adag ay kula jirto nadiga kubadda cagta marka Man United iyo naadiyo kale waxana kamida waxa lagu hardamayaa ragga lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Modric ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Shakhtar Shakhtar Donetsk ee wadankaasi Ukraine ayaa la tilmaamayaa xilareedkii isagu cajiib inuu ka yahay 28 jirkan wiilib waxa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ah nadiga ugu dhow ee qaadan kareysa markana Arsenal Brentford
Man United iyo kuwa kale laakiin shabakada calcio mercato waxay leedahay wiilka waxaa la filayaa 3-4 milyan lagu iibiyo xitaa Fabrizio wuxuu leeyahay lacag yar laguma iibin doono Liverpool meelahaysa 2 milyan 20 milyan la wareegi jirtay waxaas meelaha kama soconay baa leeyahay nadii kubadda cagta ee Manchester United weeraraan bay doonaysaa isla markaana waxay rabtaa wiilkii Gonzalo Ramos ahaa wiilka Gonzalo ah ma Gonzalo ama Gonzalo aad bay u daneeyaysaa markaasi Gonzalo ninkan markaa ma sahlana wiil daayar 20 milyan la mustaqbal leh nadii kubadda cagta ee Benfica ka tirsan ajiiba laga yaabay markaas isaguna u tooso naadiga inuu u tooso waa laga yaabaa haa isku day iyo waxa way waxa rabtaan hada mashruuc baad sameeyaysan mashruucina hada rabtaan inuu guuleysto waxa way isku day sameeyay waad gaaraysan laakiin hadaan isku dayin aa wareer markaasi marka adiga kubada cagta saas bay noqonaysaa isla markaana isku dayay sameyn doonaan xogii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in adigaasi juhdi ay bixin doonto isla markaana ay dadaali doonaan waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyay waxa kamid ah in nadii kubadda cagta Barcelona oo kale lafsadoodu suuqa soo aadan xidigo dhowr iyagu ay ka raadin doonaan isla markaana ay eegi doonaan xidigaha waxa leeyahay ma sahlana aad u wanaagsan xubinta labaad wararkeena ayaa kuwan barnaamijku xarisbuunsa garay shabakada kooxda.com iyo waliba samay btv si shaad garay saabna wadaagsanaa.